wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan wafdi hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga waddanka cumaan oo shirar gaargaar ah la yeelay ayaa waxa ay booqasho ku saabsan iskaashiga dhinaca oo dhex mara labada dal ay ku sameeyeen saldanada cumaan isagai wafdigiisa waxaa ku weelinaya danjiraha soomaaliya u fariya saldanada cumaan danjire cabdiweli cali axmed jeelaani waxaana booqashada ay ku tageen dalkaasi cumaan ay booqdeen warshad soo saarta saliidda warshadda soo saarta sidoo kale farsamada fiilooyinka xambaarsan internetka xawaaraha sare leh ee waddankaasi wasiirka iyo madaxda warshadaha ayaa kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen soomaaliya waxayna ku dhiirigeliyeen inay faracyo warshadan oo kale ah ay ka furan doonaan gudaha waddanka soomaaliya dhinaca kale injineer cabdulaahi cali xasan ayaa waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee saldanada cumaan axmed bin maxamed alfutaysi ahna guddoomiyaha shirkadda asiyad oo ah shirkadda maamusha dekedda iyo weliba goobaha ganacsi oo xorta ah waxaa kaloo shirkadani ay ka shaqaysaa daabulka iyo gaadiidka waddankaasi labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen sidii iskaashi labada dhinac ee ganacsiga ah gaadiidka isla dhex mari lahaa loo heli lahaa duulimaad toos ah oo cumaan iyo soomaaliya ah waxaa sidoo kale isla soo hadal qaadeen sidii looga faa'iidaysan lahaa marin biyoodka isku xira badweynta hindiya badda cas oo mara ganacsiga ugu badan ee iskala goosha qaaradda afrika iyo aasiya yuruba wasiiradu waxay kaloo ay ka wada hadleen fursadaha maalgashi ee ka jira soomaaliya gaar ahaan dekedda iyo garoomada diyaaradaha soomaaliya waxayna isla garteen in la bilaabo dhinacyada isdhaafsadaan aqoonta iyo khibradda la xiriirta ganacsiga gaadiidka wasiirka ganacsiga warshadaha soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay wakiilka wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga dalkaasi cumaan doctor sacuud bin xaamud bin axmed al xamsi oo ay ka wada hadleen sidii dalaga beeraha iyo kalluunka soomaaliya loogu iibin lahaa dalka cumaan iyo inay iska kaashadaan sare u qaadidda tayada kalluunka iyo dalaga beeraha ugu dambeyn ujeedada safarka wasiirka ganacsiga soomaaliya ee dalkaasi cumaan ayaa ahayd sidii loo ballaarin lahaa suuqyada loo iibgeyn karo badeecadaha soomaaliya loona heli karo suuq cusub oo loo iibgeyn karo badeecadaha waddanka soomaaliya laga soo saaro